حكومته كلا دنبية سومري سومالي لان حسبك كلمية وحي كسنايين إن حسبك معارضك وضاني كوية ديان إنو أمسن يهي فكر كسومالي وين لكن قدومي حسبي يقول ديكي فرنتا أولا بيه طولا وشرا قلا كونفر وولي وكهد لا ومدومينا وولي السلو مشاو قلا ومرقي دينا كالا هي هي ومرام ما تعدو لبها جسو وديلا كوسو كورونا جيري تانك سومالا يا حبك يا ابو سعوديه قرنوزي او قرن كود مو باهي هي ان ارنتا ثقه ان الله يحب isla markaana uu ka soo horjeedo dhamaan horumarada kala duwan ee dalka ka socda xukuumadda hadda xilka haysa uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi isla markaana uu ka soo horjeedo dhamaan horumarada kala duwan ee dalka ka socda wadani hore wuxuu ugu sifoobay inuu horumarka dalkan ka hor yimaado inuu diido maalgashiga inuu beeneeyo oo uu yiraahdo waa muhiimad iyo waxaan jirin hadalladii aad ku diidaneydeen iyo hagaajamadii aad ku hayseen way kaydsan tahay qarankeena karaamo idan u ogoleyn iyo wax u soo kordha horena waa u sheegteen maantana rag waaweyn baan ka waan toobaynin oo wali shaashadaha la soo taageen taasi ma jirto oo miyaan la xisaabtamaynin afayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hagaajamada wadani wadanka ku haya hadda u gudubtay inuu wax ka sheego arrimaha ciidanka ee wadanka wadani oo hore horumarka iyo maalgashiga dadka u diidana maanta wuxuu faragelin qaawan ku soo qaaday oo uu eedeynaya oo ereye aan qaban ka sheegaya amnigii iyo nabadii Soomaaliland waxaan leeyahay war wadanow hoostiidaye hareertii ma dayo maanta Soomaaliland waxay leedahay cadow fara badan oo ku hareereysan oo u hanqaltaagaya maanta oo kalena gobonimadu waxa weeye in gurada la isgeliyo oo danta guud ee qaranka loo midoobo inta badan mas'uuliyiinta wadane ee lagu eedeeyay inay la kulmeen mas'uuliyiin xukuumadda dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay kadis ahayd isla markaana aanay waxba ka wada hadal xukuumadda talada ayse uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee Cuud ayaa safar dalka kaga baxay waxayna kulan cad kula yeesheen magaalada Nairobi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wada jir ee dalka Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cuud ayaa si wada jir warbaahinta ugu sheegay inay la kulmeen gudoomiyaha xisbiga wada jir ahna gudoomiyaha mucaaradka dawladda Soomaaliya waxayna soo bandhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen hogamiya mucaaradka xusbi wada jir iyo kuwa kale waan la kulminaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxa weeye anaga qofkii danta Soomaaliland anaga xilantahay waanu weliba qadiyadeeda fahamsan state of denial ku jirin waa la kulminaa waxaan jecelahay anaga xisbahan inaanu ku casuumno gudahooda Hargeysa aanu tababarna siino seminar siino xukuumadu waxay xalaalaysay la kulmida madaxda dawladda Soomaaliya isla markaana waxay mar kale shaambad iyo barmado ka dhigtay la kulmida aan cadeyn ee xisbiga wadani ugu eedeysay inuu xiriir la leeyahay madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaa xusid mudan in mas'uuliyiinta xisbiga wadani aanay si dhab ah u qirin inay la kulmeen mas'uuliyiinta Soomaaliya marka laga tago Professor Buuba oo sheegay in si kadis ay isu arkeen madax Soomaaliya ka tirsantaa beddelkeeda dawladdu waxay si cad u sheegtay inay madaxda Soomaaliya la hadli karaan kulamana la yeelan karaan Maxamed Faarax Bile Telefishinka Star Hargeysa